كان عصاد علي عمر حسن قولد تلفزيون كيستار كلها اللي هو تل قولد مقالة هرجيسة هي كه اللي قدبه كل دون ولا حريرة هشيس كمال قشه سومال لا لقشي شركة دكده هما مشاردي بيول أو سودوي فرين ودريح اللي بنا ده قلها وكيل ده سومالي لان يحرير كدن كيسو سعود كي كده هي برشة ده سومالي لان يكو دل كاسي تشبوتي سقاري ما هني كه اللي نو حوري اسمان أحمد اسمان ستار تي في هرجيسة وحباء النو سكر قدم كميشي يلا تكد بربرة وحنو أقانا وأور تدك دلكن لي يسو مالي إن بدن بيقلني سيد كد إن لررته أي مجتمع عن الديار ويا ويا أي أنت وحسوتي هذا لبضن أخصية تكد كل كد برلمي كيني حلايكت إن داود الشلاي يسدوا هالليين iyadoo dimuqraadiyadu wanaagsan tahay ayaa issue-ga mala isagoon kamera la geeyin ayay ku qurux badnayd marka wax la dirsiyo sidee u hadlayeen qofku wuxuu socnaya war meeshan maxaa ka dhacay si adagna wasiirka ula hadlay waxaan ku hambalyay inay wasiir saad aad u maqaan laakiin tuunka uu ku hadlay ismo bedelin si qurux badan ayuu u handle gareeyay situation-ka waxaan filayay baarlamaanka oo in badan meesha fadhiya inay ka taliyaan waxay dadku doonayaan iyadoon hubo boqolkiiba boqol inay ansixin doonaan warkii shalay sida ku baxay si fool xun bay ahayd markaad media eegto waya waxaan doonayaa inaan kaloon ka hadlo adduunyadu way fikiraysaa wax waqti baa socdaa waxa ku soo qulqulaya prime minister wasiir khariyaashi addis sababa issue baa jira la isku hayo biyo la cabo iyo biyo badeed waxay gaadhay waqtigii berberi iibsamaysay waxaan filayaa in calama badani surmi doonaan berbera haddaynu garanno sida wax loo yibi waya qodobka meesha yaala maanta ee laga fikiraya in dadku wadaago maskax baa muhiima brain trust oo mucaarid iyo muxaafid wixii maslaxad ummadan u ah loo dhigo dani waa seeto maxaynu faa'iido helina waxaan ka xuma amba aan odhan lahaa miidiyaha somalilan oo dadaalaya oo koraya waryaanu inaga noqonin miidiyahan Donald Trump sheegay with a fake media oo 400 million ayay ku aamintay inay geliso DP World dadkeenna waan ugu mahadnaqaynaa wixii la mid ah kalena dadka dalkan leh dhaqan waxay u leeyihiin private sector-ka waxa la yidhaahdaa dhiiggoogu ku jira adduunka gebigiisa markaad eegto war meel aan baan caalami ka furan Soomaaliland baa jirta xoolaha shinnida wax aan baan lahayn ma jiro baananka xorta maanta waxaa joogay BCI ninkii ribo diidaya iyo ka doonaya kii ribo diidaya ilaahay ribo way naga xaaraantinimay waynu ognahay laakiin baan adduunyada inagu xidhaa way u baahan tahay in laga furo iyo baanan waananu soo dhaweynaynaa baananka dalkani li soo degaya waxaan odhan lahaa war baarlamaanka waxa soo socda in laga fikiro warbaltan DP World intaad ku xiiqdeen aniga og inaad ansixin doontaan geediga sahanka hala sii fogeeyo warka baanankiiyo wixii caynkaasna hala soo dhig taariikhdu waxay qoreysaa magaalada Jabuuti xorriyadeeda dhismaheega ilaa railwaygii in dadka dalkan leh wax badan ka qabteen gaariga Jabuuti ka yimaadeena taara badan oo hargeysa laga dhisa ka dad wax isku ah ayaynuna waxay dhahdaan Jabuuti aabaheed oo Faransiis hooyadeedna waa Ethiopia innaga aabaheen Ingiriis buu ahaa hooyadeedna waa Ethiopia Imaaraadka aabaheed Ingiriis buu ahaa waya waa dowlad wixii aynu garan weynay innagu dhowr iyo kontankii iyadu garatay oo ilaahay wax siiyey
haddii in dibe aabay noo noqonaysa ilaa wanaagsan haysan Itoobiya hooyadeeda